markii qofii cod la sheegay aniga maalmaha musharax meena xasashi qofii cod la aada markuu dhaay suuda Nairobi ka dalba marka aniga musharaxa ahay xisbigii ku biiri lahayn waa diyaar qofii cod guul madaxweyne xasan sheekh maxamud guul soomaaliya ha noolaa dadka diida qofii cod waxay ogeyeen bari marka aan is la soo tartamo inaa ka adkaaday ma gudbo siyaasadeed warkiisa kuma jiro maba ku jiro anaga kuma jiro waa taageersanahay shacabka baraha bulshada ay wax taageeraan iyo gobolka baraadir ay isla socdaan NATO way guulista kulankan oo ahaa mid ballaaran oo lagu taageerayay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qofiyo cod ah ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada sida waxgarad siyaasiyiin aqoonyahanno dhalinyaro iyo haween iyadoo uu soo qaban qaabiyay baraaruga bulshada banaadir dadkii ka hadlay kulanka ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in la qabto doorasho qofiyo cod waxaana madaxweyne Xasan Sheekh ay ku taageereen mowqifkiisa ah in dalka ay ka dhacdo doorasho dadweyne oo qof waliba codkiisa uu dhiibanayo waxaana ay kaga mahadceliyeen madaxweynaha in lagu gudbo doorashadii dad banaadir ugu horeen waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha baraaruga bulshada banaadir Saciid Axmed Cabdi Waaxid Maxamed Dheere ee gudoomiyaha markuu ahaa waxaa la gaaray iska daayay mashaxaad markuu ugu yimaado in la dhaho war hebel ma yimid ha mashaxaad u socdaa ha kaali gudoomiyaha ayaa qashidan ka dhigaya ninka isagoo orday u cararaya xilka saasaa looga cararay sababtoo ah la isku dilayay maanta degmooyinkeena waa loo wada tartamayaa soomaa suudad qurxana la soo qaatay degmooyinku waa qurxan yihiin dadku waa qurxan yihiin waxaan u baahanahay marka maxaa naga maqan inaan dhammaystirno fariinta madaxweynaha nooga timid inaan la qaadano fariinta madaxweynaha nooga timid oo ah inaan doorano cidda aan rabno maxaan rabnaa bravo intaasi kadib waxaa hadalka qaatay dadkii kale ee ka soo qayb galay kulanka waxaa dowladda nooga soo yeertay waa in qofyo cod la sameeyaa waa meeshaan u soconay marka meeshaan u soconay maadaama hadda koor waxaa la yiri geel baa waxaa loo sheegayaa la yiri geeda macaan oo cuni jirayaa la yiri geedahaasaa lidin geyna geeli markii loo sheegay farxadda uu farxay farunta koraa ka jaaxad marka annaga waxaan ka cabsaynaa baraaruga bulshada haddaada in bulshada korona dilaacdo maadaama barnaamijka aan wadnay dowladdu nala qaadatay runtii programkan bulshada ee baraaruga bulshada banaadir wuxuu horseed u yahay ummadda soomaaliyeed labadii gobol sida odaga uu sheegay oo mataanaha ahaa gobolladii waqooyi hargeysa soomaaliland meeshay maraysa waa ogtihiin gobolladii koonfurood meeshay taagan yihiinna maanta waa arkaysiin waxaan rabnaa horseedka madaxweynaha doctor xasan sheekh maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa meesha ay dalka ay marsiinayaan oo ah ummadda ballantii ay ka qaadeen oo ah inay gaarsiiyaan qof iyo cod oo ay ku dhaarteen inay gaarsiiyaan inay ku joogo waa ugu hambalyeynaynaa waana ku taageeraynaa doorashada qof iyo codka ah faa'iido waxay ugu jirtaa ummadda soomaaliyeed oo dhan madaxweynaha mahadda ka gaartay xasan sheekh oo go'aan ku qaatay iyo dowladdiisa waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa baarlamaanka soomaaliyeed labadiisa aqal oo ansixiyey doorashada qof iyo cod waxaan aad ugu faraxsanahay ururka baraaruga bulshada banaadir ee aan ka mid ahay ee maanta taageeraya in dalkan doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo waxaan rabaa inaan idiin sheego markii gola deegaan la dhisaya amba xisbiyada siyaasadda la diiwaan gelinayo waxay cadeynaysaa iftiin loo socdo oo ah doorasho qof iyo cod doorashada qof iyo codkana waa midda ugu muhiimsan ee xurta iyo xalaasha ah waxaan ku faraxsanahay doorasho qof iyo cod aniga waxa waa doorasho 2012 ayaan balaadir u sameeyay in la isdoortaana rabay doorasho qasan waa diidanay waxaan rabnaa doorasho qof iyo cod dadka deegaanadan dhan deganna waxay diyaar u yihiin doorasho qof iyo cod dowladda waxna waa ku diidi kartaa waxna waa ku mucaaradi kartaa qof iyo cod aniga waa taageersanahay qof iyo cod inta loo fadhiya ka badan ma ka hadlayo faa'iidadeedana wax kale ma ahane adiga xildhibaan ku matala meeshoo ka imaada ma taqaanid
مثل الحلبانة مثل غير والحلبانة أصبح لعكتي سي حوجي سي فرسمدي سكوي ماذا أنا وحرا وأنا حلبانة سيكون نقول كلام مركب أتكي نو إيمانه ماذا وينا مركب أنت هسا كنت أجر سراري دوق إيجور وحير مقد بس يا سيد وركي سكوي مجرم ما بكون جرا أنا كم مجرم مركب اللي هلا يغفي يعد وحماشة كبحة يظلم كي بناي أو دورشوين كدي عجري أو دتك الوذ المجري مرك غفل بين متقنا جبل كذا يدقم ذيذا أي كوعي البحضه أي متقنا عود كذا كسوق عادته يدو الديبتات كذا ودت أي دولة اللي حكوا بيرته ووحل الرهادين أيه خرنتي آدم وتاجيرة وأنا وح متقنا وأنا أحسن دارش أضيق غف مهمة تنقل سهران دارش أضيق غف ما يبقى مهمة إلا ت سب بالشدة إنك يوم متلاو أو منها أو من رأيو عن فاو يوم دور هذا إذا كتاجرنا ما دفينا وأسود وينينا دارش يوقف يعد ديارة أنهاي عد لقى قرينا إملة عد لقى بقى إملة قف كان دارش يعد قف يعد أن رالك هن يريدك بحيسا وحنو ما هنقى يا ملحبينا جمهورية الفدرال كسومالية مولانا دكتور حسن الشيخ محمود أو برنامج كان محيه قف يعد دارش قف البوع عد كاي وكل البحر نوكيني أما بسوي عليي دولتي كهرسي برنامج كاس بلاودي أسر جلويسي أسجل سوقي أو دي سي إنه هالجليو وأول ما هنقع يا مدحينا جمهورية الفدرالية الصومالية أنا الصومالية بتقنا وحق بتقنا تندر إن لتجن هل يعد إلى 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 هل يخف إلى عد إلى صعده واجب واي صح واي وحنو في عن تاس واي يا ورمك يعني وحورمك مساكين تا هو مساكين تا هو عرور تا ناقة مساكين تا وحبا خوينا خوتي أو في عن وحنا كلنا كسوحرتي فإذا علي بولاي وحنا لا يا همبليو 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 دور الشوق في عضة وحنا لا وهو همبليينا دور الشدة قف كي عتك عن أو همبليينا وحنا لا دور الشدة قف كي عتك همبليو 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 سود هو ولنا because وح بدنا سويني وح بدنا أوبهنين دور الشدة قف كي عتك وحنا صو عرقنا حق الرب بدن أو تندا دلوا هايو أديكو حق له أديكو تاجن وحق له يا حق يقف كل اللي مرك waxaa waaye doorasho qof iyo cod qofka san nasiibkiisa iyo dadkiisu ka qaada laakiin hadii lagu dhooteen da lagu geeyna qof adiga indhaha laga xira ama qolaa lagu soo xira afar waadiya lagu suubina ergada iyo wixii laga wadana qofkii aan la qaatay marka waxaan leenahay wax badan aan sugeynay ee madaxweynaha sharafta iyo karaamada leh waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad ugu mahadsan yahay waa wax la wada sugaayo doorasho qof iyo cod ilaahay waxaan ka baryaynaa sidaan rabno doorashadan qofkii codka inay u dhacdo yaan ilaahay ka baryaynaa زكريا أحمد موسى تي في قشبله مقدشو